dadka badi noloshooda sida ay tahay kuma faraxsana. Dadka badi way ka cabsanayaan wax waliba, saas ay tahayna wax isbeddel ah ma sameeyaan. Dadka badi ma oga awoodahooda gaarka ah. Dadka badi way sugayaan inta uu waqtigu ka dhamaanayo si ay u ogaadaan awoodoodii. Markaas ayay daba soconayaan wixii ay nolosha ka rabeen. Laakiin adiga kama mid tihid dadkaas, lama mid tihid. Dadka qaar waxay ku nool yihiin nolol iska qaraaxo oo kaftan la ah. Ogow kuwaas wax hami iyo rajo ah oo ay nolosha ka leeyihiin ma jirto. Laakiin adiga ka dhig noloshaada mid hami, rajo iyo mustaqbal fog leh. Waa nolol adkaysi u baahan, jid dheer oo mustaqbal ka dambeeyo. Dadka badi way isdhiibaan, waxay dhahaan noloshu way adag tahay, oo wax hami iyo rajo ah gebi ahaanba way ka quustaan. Markaas ayay isweydiiyaan sababta ay u xaqiijin waayeen. Waan wada ognahay in noloshu adag tahay oo khiyaano iyo qaar badan tahay. Laakiin adiga waad soo ciyaartay ciyaartaas. Ha isdhigin oo ha isdhiibin, hore u soco. Ha noqon dadka tirtiray himiladoodii iyo hamigoodii burburiyeyna mustaqbalkoodii. Adiga kuma noolid wax la soo dhaafay. Ha isceelin oo ha fekerin. Waa inaad samaysaa, waa inaad rumaysaa oo isdhiirigelisaa. Horey u soco, waxaad arkaysaa isbeddel. Ogow dadka lama mid tihid. Ku dhaqan si ka duwan dadka. Waad ka duwan tahay kuwa kale, waad ka duwan tahay. Ha aqbalin wax yar oo weydii wax weyn. Waxaad u dhalatay inaad noqoto geesi, ma tihid dadka qaar oo kale. Ha isdhiibin weligaa, ha isdhiibin oo weligaa ha isdhiibin. Waxaad tahay dadka guulaystay guulaystahooda. Waxaad tahay geesiyaasha geesigooda. Waxaad tahay hogaamiyaasha hogaamiyahooda. Maanta xanuun dareen, berina xaraabayso.